iyagu jecel inaan laga hadlin warqo, waanu ku hadalnaa gobol kastaba saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaa lahaa aragtida xorta, meel kasta waanu taabanaynaa oo dhibaato ka jirto qofna anagu si gaara iyo cid gaarana duulaan kuma nihin. Soomaalinimadaan u dagaalamaynaa, soomaalinimadu hayna deeqdo. Haddii soomaalinimaynu raadinaynaa, ma raadinayno anagu qabiil xuquuqdiisa, ma raadinayno gobol gaarana xuquuqdiisa, ma raadinayno. Waxaanu ka hadli doonaa markaa caawa diirada saari doonaa dhibaatada ka jirta shabeelada hoose. balorta intaanan barnaamijka aynan hore u galin, insha allahu tacaala waxayna soo garaaci doonaa oon halkan su-aalo fara badan inoogu jawaabi doona. Habiil cabdi haybe, balal waxaan aan rabaa inaan idin maqashiiyo odayaasha kasoo jeeda. intaan horta odayaasha idin maqashin, waxaan jeclaan lahaa qabiilada soomaaliyeed ama dabcan beelaha qabiilada xun, qabiiladu ma xuma, degan gobolada gobolka shabeelada hoose waxay ka kooban yihiin Biyamaal, Digley, Mirifle iyo Soomaali Jareer. dabcan markaa bal odayaashan in dhegeysanayna ku bilaabayno haddii Ilaahay ka dhigo. maqlaysaan dabcan loo baahna nic walaalayaal iyo qabiil qabiil kale u awood sheegta ama u xoog sheegta xuquuqda soomaaliyeed oo dhammaanu difaacaynaa. dabcan waad maqlaysaan beelaha kusoo duulay dadka soomaalida ee masaakiinta beel soomaaliyeed, inay beel soomaali kusoo duusho waa ceeb oo wax dhaqan ka baxsan. bal iyagana waxaynu halkan ka dhageysan doonaa beelaha Biyamaal. in yariga raalihaw adada dhegeysanaysid Habiil Cabdi Haybe, bal Biyamaalna iyaguna farcelintay kaga jawaabeen ayaan jeclaan lahaa inaan videogan idin maqashiiyo, inkasta oo malaa codkiisu yaro gaaban yahay. haddii laysu okay sorry, waxaabay soo galayba Habiil Cabdi Haybe. hallo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو ان هابي لعبد هايبه وحد كتشرت برنامج كي ارد صدى حرطة ستو صدى وعن هل كان عود كاقا وان مغليا وحن شعلانا بلشد رويكو مغليسا بالمركة كوباد هرتين اد بلشد هل كان كاد داوان ايسا يقوى كاد داوان دونا ميلا كلا ادام عن سوشال ميديا ها امو بسيدة دا يوتيوب كبا بلورت قوف كاد تاين ايسو شكت بسم الله الرحمن الرحيم anigu ku hadlaya afka shacabka geeska afrika oo dhan ee soomaaliyeeda dulman waxaan ahay gudoomiyaha xisbiga shacabka geeska afrika aahana gudoomiyaha siyaasadda qowmiyadda dir haabil cabdi hayme barnaamijka ralif baan ugu jiraa waana barnaamijkii absalaan gentleman uu kaga hadlayo shabeelada hoose soomaaliya xaalad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyankaas waa gudoomiyaha xisbiga bal. Waxaan jeclaan lahaa inay dadka halka iga daawanaya ifka cali yaa ka mid a iyo bulsho fara badan inaad halka igu soo qortaan inaad maqlaysaan iyo in kale eriga raalihow. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Codkaagaan jeclaan lahaa in aan intaanan su-aalaha iyo u gudbin iyo barnaamijkiina inaan gudagelinay dadka halka inaga daawanaya codkaaga maqlayaan iyo in kale. بسم الله الرحمن الرحيم قفك واسكرين اللي الله عطايا وهابيل عبد الهيبة دوميا حزب شعبك جيت كافتك يا سوماليا سبتي عنا مانتا وحاقوك هذا بقينا عرمها بنت كتير شبالة وصلية قبل كبرادر هي خاصة دولة دولة الصوماليين وير كعب الوضوح يبدأ يقدر كده صورة waxaan umalaynayaa inaad si fiican iwada maqlaysaan. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baa lagu maqlayaa Habil Cabdi Haybe, gudoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed, ahna gudoomiyaha qowmiyadda direed ee Soomaaliyeed, dabcan koonfur iyo waqooyiba. Cabdi Habil Cabdi Haybe, su-aasha bal marka intaanan su-aalaha u gudbin, bal marka hore waxaad akhbaar naga siisaa guud ahaan shabeellada hoose taariikhdiisa iyo dadkii deganaan jiray meesha, bal taariikh guud iyo macluumaad guud naga sii marka koowaad inoo sheergareeya bilaa calaykum barnaamijka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta gobolka shabeellada hoose waa gobol soomaaliyeed, waa gobol markii hore loo odhan jiray ex banaadir. Banaadir waxay isku ahayd shabeellada hoose, gobolka banaadir iyo shabeellada dhexe, intaasaa la isku oran jiray gobolka banaadir. Dowladdii milatariga ahayd ee kacaankii 2023 October ayaa gobol ahaan saddex gobol u kala qaybiyey. Shabeellada hoose waa dhul taariikh xog leh oo ilaa iyo 1500 oo sano, ilaa 2000 oo sano tirsanaysa. Waa dhul beereed, waa dhulkii bread basketka ummadda soomaaliyeed oo dhan wada noolayd ee wax soo saarka ugu badan kasoo bixi jiray dhowrkii boqol ee sare lasoo dhaafay. Shabeellada hoose waxaa degan qabaa'il soomaaliyeed oo fara badan oo kala noocnooc ah, inkastoo guud ahaan soomaali oo dhan xilliyadii milatariga iyo xilligii xornimada la qaatay kadib ay dhul beereed ay beeraha ka qotaan u noqday. Laakiin dadka deegaanka u ah ee asal ahaan shabeellada hoose kasoo jeeday taariikh fog bay leeyihiin. Ilaa iyo xilliyadii gubaysku wadanka kusoo duuleen taariikh qoran baa jirta, boqortooyo weyn oo gool ah oo ilaa iyo 900 oo sano jirta, ilaa 1000 sano ayaa meesha xukumi jirtay, oo dhulka waxaa loola jiray markii hore waa doobay waamo dhinaca shishay ahayd ee kismaayaxiisa, waa kugoobayna dhinacanay ahayd. Shabeellada hoose xilliyadii dambe talyaanigii xilligiisii iyo laba boqol oo sano ka hor, ilaa 300 oo sano ka hor intaanu talyaanigu dhimanin, boqortooyadii weyneyd ee boqortooyadii biyomaalka ayaa xukumi jirtay. Waxaana soomaali oo dhan baana kuwada nooleyd oo ku hoos nooleyd si nabada oo ah waalidnimaha xeerka islaamka ayaa la isku dhaqi jiray. Markii talyaanigu iyo bortugiiska iyo isbaanishka
meelaha koonfur bari ee Africa, Mozambique ilaa iyo laga soo gaaro xeebaha bari ee Soomaaliya jirto ilaa Tanzania. Xilligaas duulaan qaawan oo badan baa lagu soo qaaday. Duulaanka nimankii saaracay ee ilaa iyo Lamu ilaa iyo gobolka shabeellada dhexe imika loo yaqaano nimankii difaacay ee abaabulay dadka oo dhan bay ahaayeen boqortooyadaas. Soomaalida kaloo dhanna way ka qayb qaadatay dagaalka. Laakiin leadershipka iyo hogaanka sare waxaa hayay qowmiyadda iyo maal oo hogaaminaysay dadkii deegaanka ka jiraa oo boqortooyo ku ahayd. Taariikhdaas 1500 ilaa 1700 duulaan baa lagu soo qaaday. 700 duulaan waa ka difaaceen ordooday fara badan oo rag badan abaara kusoo gurmaday oo dhinac walba ka yimid geeska Afrika oo dhan baa isaga yimid. Ilaa muddo waa laga nastay Portugiiska iyo Spanishka iyo Jarmalka iyo wadamo badan baa kusoo duulay. Muddo markii laga nastay kadib 100 sano oo aan wax weerara dhicin baa hal mar duulaan kaawan haddana lagu soo qaaday. Duulaankaas kaawana ee dambe waxaa ku midaystaa European Powers iyo xilligaas jiray oo dan oo ay ka maqan tahay keliya dowladda Greece. Inta kale oo dhan duulaankaas waa ku jireen. Baas baa ka mid ahay, Italia ka mid ahay, Portugiis baa ka mid ahay, Spanish baa ka mid ahay, Jarmal baa ka mid ahay oo xeebaha Tanzania dhinaca qabsaday. Duulaankaas waa la difaacay ilaa 200 oo nin oo fardawata ayaa ka qayb qaatay oo Soomaali ah. Duulaankaasna qayb weyn bay ka qaateen qowmiyadaas iyo maal oo xilligaas boqortooyo adag lahayd. Duulaankaas markuu dhacay kadib daawi soo gaadhay boqortooyada lagama harin guddaa weerar ku socday ilaa dadkii dhinaca bari ee Soomaali laga soo degay aakhirkii dhulka lasoo maray. Markii talyaanigu uu dalka ka sarayayna dhulku ka qabsaday xaggii uu badda kasoo geli lahaa markuu baddii soo geli kari waa. Dhulkaas markaa dagaal weyn oo ugu hoobtay baa ka dhacay oo dagaalkii la foola loora jiray Buufoo iyo marka saddexdaa meelood baa ugu waaweynaa dagaalada ka dhaceen ilaa 100,000 ilaa 900,000 oo nin baa dhintay oo waxaana hogaaminayay dagaalkaas labadii nin Sheekh Maalin Kabtoolo kabo Sheekh Maalin Kabtoolo iyo Sheekh Xasan Basare oo isagu dhinaca banaadir koonfur wixii bari kixiga waqooyi banaadir qaabilsanaa waa soo galay dagaalka. Dagaalkaas muddo dheer buu socday ilaa 9 sano ilaa 10 sano non-stop buu ahaa. Aakhirkii dagaalku waa lagu guuleystay in nimankii dhaawac adag oo ka saara deegaanka haddana waa soo rogaan celiyeen. Aakhirkii adugu talyaani dhulkii waa qabsaday meesha la foolo yidhaahdana 60,000 oo nin baa ku dhintay oo raggii Soomaaliyeeda dagaalamay oo boqortooyadaas Soomaaliyeed ay hogaaminaysay oo buuga difaacaysay. Taariikh fog oo noocaasaa jirta waxaana dhacday markii talyaanigu dalka kaabsatay sharci oo Soomaalida oo dhan intii xukunkiisa hoos taatay uu hordhigay oo ahayd in aan marnaba la qorin taariikhda shabeellada hoose iyo duulaamadii ka dhacay maadaama gurub fara badan uu ka galay shacabki Soomaaliyeed ee deegaankaas jiraa iyo dadkii la dagaalamay. Marka dhulkani taariikhdaas uu leeyahay intii xornimada markii la qaatay kadib dowladdii Soomaaliyeed waxay xoogga saartay dhulkii Talyaanigu uu beeraha qasbeendooyinka ee uu qabsaday in laga saaro. Waa lagu guuleysan waayey ilaa ay dowladdii kacaanka ay timid. Markii dowladdii kacaanka 12 October ay timid baa waxaa lagu guuleystay in beerihii oo dhan si buuxda loola wareego oo dowladdu la wado. Meesha problem imika ka taagan yahay waa beerihii talyaanigu xilligaa iyo maal ka qabsaday iyo dadkii deegaanka ahaayee dijil u badnaa iyo goobroon iyo wacdaan iyo qabaayil badan oo Soomaaliyeed baa degan, xitaa murasadaa degan, waxaa degan Kaalshaal baa degan, dad badan oo Soomaaliyeed baa degan. Dhulkaas dadkii Soomaaliyeed ee dhulkaa degaraa guud ahaan dhulku
badna horta waxaa laga qaaday beesha biyomaal oo dhulka ugu wanaagsan degray beerihii talyaanigu xilligaas qabsaday ee afreedooyinka ahaa oo dan guud ay dowladdii soomaaliya ula wareegtay baa markii dowladdii kacaankii ee burburkii 1990kii soomaaliya dowladnimadeeda burburtay ayaa laysku qabsaday dhulkii weeye dhulka iminka problemku ka taagan yahay laysku haysto sanalada hoose. aad iyo aad baad umahadsan tahay Habiil Cabdi Haybe. Kolley, su-aalo fara badan baan kugu hayaa oo dabcan ku saabsan arrimaha Soomaaliya imika taagan inagoon ka bixin horta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, intii dagaalada sokeeye ka dhaceen dhulka Soomaaliya ama Soomaaliyaba dagaaladii sokeeye wixii ka dambeeyey dowladdii markii meesha ka baxday Maxamed Siyaad Barre Allaahu naxariistee, waxaa jiray dhibaatooyin ay dadka Shabeellada Hoose ay kaga cabanayeen dad dhulkii ay deganaayeen ku soo duulay siday sheegayaan dabcan, bal arrinta si fiican uga waran oo noo faahfaahin. bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye dhulkan problemka iyo dhibka ugu weyn ka jiro Shabeellada Hoose markii ciidankii USC ay qabsadeen gobolka Shabeellada Hoose ay dowladdii milatariga ciidankooda kula dagaalameen dulmi weyn baa gobolkan ka dhacay, dac iyo boob iyo kufsi fara badan baa dhacay. Xilligaas xilli dagaal oo dee layga sii jiray ama soo jiray ahayd, markii dagaaladii dhammaadeen kabacdi weeye marka problemka ugu weyn ee land grabka ama dhulboob uu yimi, xilligaas dhulka laysugu weyn ee ugu daran ee laysku qabsaday waa dhulkii asendooyinka dowladdu ay gacanta ku haysay iyo dadkii private-ka loo lahaa oo gaaraya ilaa 150,000 oo beero oo dad kasoo jeeda deegaanka iyo isugu jira dad kasoo jeeda askartii iyo saraakiishii ciidamada Soomaaliya raggi ahaan jiray ama siyaasiyiin ahaan jiray ama gobolladii waqooyi dadkii laga soo raray ee yimi xilligii abaaqda la sijiyey iyo gobollada qari iyo gobollada dhexe. Xilligaas buuka ugu weyn meesha uu ka bilaabmay waa dadkaa barakacay ee tirada badan leh 150,000 faamili ka badan ee dhulkaas beeraha ka qodan jiray ee Soomaaliyeed iyo beerihii asentoyinka ahaa ee danta guud dowladda Soomaaliya ay ula wareegtay markii talyaaniga laga saaray wadanka. Labadaa qaybood baa ugu weynaa wixii laysku qabsaday. Kadibna waxaa timi in qaraaxil ahaan loo dagaalamo oo magaalooyinkii iyo deegaanadii oo dhan lagu dagaalamo. Ciidankii runtii ciidankii hogaaminayay ahay laba goor baa loogu tagay Muqdisho oo la yidhi dadkan qabiil ahaan ixtixaadi alaa u faaragtay u madaxa inaad dadka ku daawato dhibka jira maanta maaha uu isku dayay inuu dhex galo laakiin wax gacanta ugu jiray ma jirin. Sababta waxa weye qabaa'il sifooyin kala duwan oo qooba goorideeda u hubaysan tahay oo just maryacala wada dagaalamayso unbay dadkay ahaayeen, ma ahayn dad nidaam iyo qaab dowladeed oo amar kala qaata oo nidaamsan oo askar oo isaga toos ugu amar qaata ma ahayn. Xilliyadii imilka ugu dambeeyey 2012 sare imilka ugu dambeysay waxa weeye dhibka ugu weyn meesha uu ka jiro waa sharabood ilaa Jannaale ilaa nambar 50 ilaa Afkooye ilaa Marka. Inta ugu daarta dadka horta imika uu ka socdo xoogka dagaalka xooggiisu uu ka dhacayna waa intaa problemka yaalana waxa weeye dad maleeshiyaad ah oo qaab beeleed u abaarulan oo rag ganacsata ah oo lacag badan haysta iyo rag airportka marka maamuli jiray oo airport halkaa ka xaadxaaday iyo kooxo iyagu goonidooda u hubaysan oo beerahan wax gooniya ka soo saaran jiray kooxo dhulka dorchief somaliyo oo burcad dhulka fadhida ahaa oo checkpointska iyo waxyaabaha isbaarada loo yaqaano
ka taajiray oo ilaa 1500 oo baabuur maalintii marka meesha meesha soo marto oo dhul beereedka alaabta ka keentay oo habar geenaysa de waxa weeye waa lacag badan marka mushkiladda ugu weyn ee gobolka ka jira waa mushkilad dowladeed dowladda soomaaliya laba cunto oo ka tirsan oo ciidanka ah iyo maleeshiya beeleed baa isku dhex milmay xiliyadii intaa la dooranin madaxweyne farmaajo ka hor saddex goor afar goor baa gobolka tagnay waxaan u tagnay madaxweyne xasan sheekh oo xilligaas xukumayay waa kala hadalnay xasan sheekh saddex kii goor aan u tagnay laba goor buu naga warwareegay toosa noola hadlo oo jijiyay markii saddexaad si toosa buu noola hadlay gobolkan dad xamar aan ka masaafuriyay oo ayaa xataa jooga isku ooshay marka problemkii xamar ay kala baxeen bay halkaa la aadeen marka anagu waxaan u aragnay in xamar laga dhoofo iyo problem oo shabeellada hoose loo dhoofo sidaan waxaan u fahanay anagu marka dhibkaasina waa jiray muddo dheer buu jiraa imikana weli waa taagan yahay magaalada marka gudaheeda laba ciidan oo iska soo horjeedaa isdhex fadhiya nimankii yar yaraa oo iyaguna goolidooda barnaamij wato oo magaalada laftigeeda dhexda fadhiya gobolka shabeellada hoose guud ahaan boqolkiiba lixdan intii dowladda gacanteeda ku jirtay aan haddana si toos ah qaab dowladeed looga hawlgelin oo dadka deegaanka iidan ay leeyihiin iyo dowladiisa ay leeyihiin oo mushaar qaata uusan ka jirin dowladdana aanay toos wax u soo faragelinin stiil iyada oo ugu taawanayo guuta saddexaad oo iyagoo dar caadiga xiran dhex fadhida ayaa jirta waana arrimaha weli wax loo furdaamin laayahay prime ministerka iyo madaxweynehana u yaalla in gobolkan laga soo saaro maleeshiyaadka gobollada dhexe ka yimi ee baysaska intay ka samaysteen ciidan qaran la baxay iyagoo maleeshiya beeleedya waa arrimaha u baahan in la xaliyo welina waxaa la yaabanahay weli maan arag libaanada soomaaliyeed ee cabdiraxmaan shukuur iyo waan u soo noqon doonaa waxaan u soo noqon doonaa iga raali ahow habiil cabdi hayibe iga raali ahow guddoomiyaha dabcan shacabka ur xisbiga shacabka soomaaliyeed ahna guddoomiyaha beesha direed ee koonfur iyo waqooyiba iga raali ahow waa su-aalahan usoo noqon doona dabcan ayaad waxaan jeclaan lahaa balortaynta inaan su-aalaha gaadhin halkan aan kugu hayaa nimankaa la yidhahda cabdiraxmaan cabdishakuur cumar cabdirashiid kuwan mucaaradka iyagoo weli ka hadlaya arrimaha ka taagan shabeellada hoose dadka halkaa degan ee dhibaatada furaha badan leh lagu hayo nimanka maleeshiyaadka beelaysan ee adiguna halkaa ka carabaabtay ee dabcan doonaya inaan iyaga arrimahoodaba laga hadlin looma baahna war ummadda soomaaliyeed ilaa cadaaladda laisugu yimaado oo soomaalinimada loo soo noqdo mooyaane waxba hagaagi maayaan waa in nin kastoo soomaaliya uu marka hore gartaa horta dulmiga reerkooday wadaan iyo qabyaaladda reerkooda wadaan markaas ayaa runta laisugu iman doonaa laakiinse aniguna cadaalad darraan samaynayaa dadka kalena waxaan odhanayaa dulmi bay wadaanoo sida maroodigu tagarta saaran mooye dabcan waxaan jeclaan lahaa walaal caawa barnaamij hadda fara badan halka igu jira waxay jecelyihiin barnaamijkan gebigiisaba aragtisa xortaa baa leedahay xaqiiqooyinka aan ka hadla su-aasheeda labaad su-aasheeda saddexaad baan usoo noqon doonaa habiil cabdihaybe haddii dadkaasu dhib tirsanayaan ma jiraan dowladihii ama dowlad soomaaliyeed oo intii dowladda maxamed saad barre ka dambeysay arrinkaa wax ka qabtay bal adigoo su-aashaana nooga jawaabay intii hore dhibka ka jira gobolka muntaajsiisnayn ilaa heer labada beelood ay guryo iyo iska guraan dadka qabiilada meesha ku dagaalamaya laba beelood baa muhimadu ay tahay waa meesha abartibir iyo meesha yamaal oo iyagu deegaanka ah marka may jirin xiliyadii hore wixii ka horreeyay sheekh shariif iyo dowladdiisii may jirin guryo iyo magaalooyin la gudo iyo dumaro iyo caruuro hal mar wadar ah loo laayo ama la qusado ma jirin waxaa jiray isubaasi shaksiyaad ama jack boyt la isku dir
jiro ama beel ahaan wakala arko, laakiin dagaalka ugu weyn wuxuu dhacay xilligii Sheikh Sharif lagala wareegayay xukunka ee uu la wareegayay Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxaa dhacay ciidan Sheikh Sharif uu sameeyey oo ilaa 800 oo nin ah oo beesha iyo maal dahaan iyo beelaha deegaanka kasoo jeeda oo hubkii dowladda lagu qarameeyey oo xilligii shabaabka laga saaray afgooda ilaa iyo marka si ay uga qayb galaan caawinta in dowladda kuwad ay caawiyaan ciidankaas waysnaa oo xaruntoodu ay ahayd nambar 10 ayaa markii Sheikh Sharif xukunka lagala wareegay jeneraalkii ciidamada haystay baa la bedelay isla markiiba markii tanankii ciidanka kale la bedelay abaanduri ciidanka isla markiiba ciidankii baa la hareereeyey nambar 10 hubkan usoo wareejiyaan halkaas dagaalka horta ugu weyn ka dhacay markay diideen oo yidhaahdeen beelaynu nahay baa laystiray kadibna waxaa dhacday in lagu kaafaxo oo nambar 6 iyo nambar 10 lakala dego wixii Sheikh Sharif ka dambeeyey xataarad la taaban karo oo beelaha ku siman yihiin kama dhicin intii Xasan Sheikh joogay. Xasan Sheikh wasiirka arrimaha gudaha oo laba goor uu nambar 10 anoo jooga uu yimi markaasuu labada goor oo wuxuu gartay isii ka dhacay nambar 10 oo ahayd gurihii magaalada oo la guray in ay ciidankii meesha yimi ay ahaayeen ciidan dowladeed dowladduna mas-uuliyadeeda qaadanayso labada koorka isagoo sidaa u kirtay cabdishariin guuleed baan haddana waxba laga qaban markaan saacid u geynay oo naga arrinkaasaa jira markii marka soo booqday saacid oo ahaa ninkii ugu horreeyey intii xorma soomaaliyeed la qaatay qof marka isagoo xil qaran hayo oo madaxweyne ama prime minister ah xitaa maxamed siyaad barramati marka intii uu xilka hay ninka ugu horreeyey saacid saacid markuu yimi 300 oo oday baan hor fadhiisinay waxaan kala hadalay gobolka halkiisa inuu ku jiro dadka deegaanka in ciidan loo qoro oo dowladda loogu daro oo mushaharka dowladdu bixiso ciidamada deegaanka joogana laga saaro oo lagu celiyo Muqdisho wuuna ballan qaaday wuxuu yidhi wixii aan ku aqaban karo waa qabanayaa ciidankii liiskoodii baa loo dhiibay xabar ku tegay arrinkii oo dhan waa laga hor istaagay marka waxaan u aragnay wax dusan weyn oo dhinaca madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha weyn wixii markaa ka dambeeyey wax laga qabtay oo weyn ma jirin farmaatrinkii la toostayna dee khalkhal siyaasadeed baa lagu qoray waa kan 7 bilood joogay shabeelada hoose inuu tagays ka tahay xabar baaba lagu haystaa oo waa kan areeg imaana siyaasad iyo mooshin iyo waxaa la garanay la wado marka waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliya inay cadaalad samayso dadka shabeelada hoose xarunta bila Soomaaliya 15 kilomitr bay ujirtaa shabeelada hoose ama 13 kilomitr haddii ay shabeelada hoose cadaalad heli weydo oo ciidan heli weydo iyadoo u gaaro dagaanka kayn sidee markaa gabadhu galmudug puntland jubbaland faydaba iyo loogu sameynayaa ciidan dowladeed iyagoo 13 kilomitr meel u jirta Muqdisho bila Soomaaliya dadkii deganaa aysan haysanin ciidan iyagu uu leeyahay inuu deegaanka ka yimid oo ama booliis ama nabad ayna haysanin oo xabar markaa ka baxdo ilaa aad ka gaadho magaalada xukumadu ku egtahay joogto deswara labada dhinacba abadimaha warmahan marka loogu quudiy oo dhinaca oo socdo buuxa kaba iyo faydabo ama dhinaca muuri marka loogu oo labada dhinacba isbara waxa weeye xamar ilaa aad kasoo gaadho ilaa iyo deegaanshay misaa sheegay waxa weeye 100 dhalinyaraa ilaa 200 dhalinyaraa oo dariiqa dadka ku baadanaya haddii dowladdii Soomaaliya ayna gobolkii ugu wax soo saarka badnaa ayna waxba ka qabanaynin
booliis iyo milatari deegaanka kasoo jeeda waxaa maanta ka fayra inay kasoo saari karay maaha inay u gudufto gobollo kale oo maaragtay aan shaqaroor ku ahayn ba deegaankaba ku dhaweyn bu oo hubaynayo ciidamayo loo sameynayo ilaa iyo xuduudkii toobkiiyo gobollo ku yaal waxaa waxaan u arkaa cadaalad daro lacagtii waddanka taalay oo dhan waxaa lagu bixiyaa maamulo magaalooyin kooban iyadoo oo dowladdan laga dhisay gobollada galmudug oo xitaa tekniko diyaaradaa saaray qubkii dashiikayaasha ahaa ilaa 100 oo baabuur qub fuuli kara xaggaa la geeyay xilligii cabdishekh waa dulmi in magaalada muqdisho meel 15 kilometer u jirta inaysan haysanin xitaa 300 oo wiil oo deegaan kasoo jeedo ciidan booliis iyo ciidan milatari ku shaqa dulmiga waddanka ka jira ugu weyn wuxuu ka socdaa magaalada muqdisho gudaheeda xildhibaanada fadhiyo oo aan weligood ka hadlin meeshaa 15 kilometer waa mahadsan tahay Habiil Cabdihaybe waan usoo noqon doonaa xildhibaanada weli su-aasha umaan daadegin waa nasiib darro in la yidhaahdo meel 13 kilometer saas sheegaysa Muqdisho uu jirtaa inay ciidan ilaaliya ama ciidan laga soo qoro la leeyahay cadaaladan loo samayn karin oo iga raalihow marka cadaaladda la raadinayo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaaliland loo yeedhin leeyahay Soomaaliland laftigeeda walaalaynaga Soomaalinood ha shaqeyso iyadoo dulmi lagu hayo dadka shabeellada hoose degan oo lagu soo duulay oon cid ka hadlaysaa jirin waa nasiib darro waxa weeyaan waa wax aan caqliga saliimka aanu qaadan karin runtii marka dawladda Soomaaliyeed waa wax la wada arkayaba in la yiraahdo Soomaalinimo lagu baaqo calankan iska dhiga in badan baan isqabsanaa dad halka dabcan aan jeclayn in war halka Soomaali kuwaas ka baxaan unbay Soomaalina ka baxaysaa Soomaalina waxba isma dheera cadaaladdu waxay maraysaa marka shabeellada hoose cadaalad la siiyay dadka lagu dulmiyo dhibaatada lagu hayo dowladuna way nimaqlay sabaan u filayaa halka barnaamijka arrintan horta way dhageysanaysaa inkastoo saas sheegtay waddee madaxweyne farmaajo Muqdisho laftigeedaba lagu haysto bal waan su-aashada saddexaad waxay tahay ama afraad dabcan iminka dhibanayaasha ama dadka xaalkoodu waa sidee bal maxaad akhbaar ka haysaa iminkaba aan hadlayno deegaan kasta oo shabeelladu hoose ku yaalla waa hareeraysan yahay meel saddex meel ama 5 meel si xorriyada dadka deganaa ay u tagi karaan meeshay dooran waa yar tahay labadii ciidan ciidanka oo ka sii daran baaba dhex fadhiyo oo ciidankii nimankii yaryaraa ee shabaab ahaa waxa weeye meesha tan waxaa ka socda wax araabulan oo qaab beeleed araabulan oo finance xitaa qurbajoogta ah ay lacag ay iska soo ururiyaan ay beera dhulka iyo deegaana ka iibsadeen oo rabaan inay uahaan gacanta ku hayaan taasna ma aha arrin la aqbali karo waxa weeye Soomaaliya haddayna shareelada hoose cadaalad ka kicin oo gobolka banaadir aan cadaalada wax loo qaybsan dowladnimo nolooma sheega karo ama prime minister ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo waxaan uga fadhinaa dadkan dhiban magaalooyinkoodii goob olaadeed laga dhigay ee ciidanku goob fadhiyo ee wiilasha qoryaha iska shita ee la garanay in soo dirtay iyo cidda finance kareynaysa aan la garanayn iyadoo kan beeraha ah ee xaqdarada lagu haysto in ummadda laga dul saaro dulmiga laga kirayo wali maan arag nin xukunka dowladda ka tirsan intii iminka xukuumad isbadeshay oo gobolkaas cadaalad darada ku socota ka hadlaya weli baan arag waana nasiib darro dadkan soomaaliyeed ee gobolkaa ku nool inuu u daawado dulmiga iyo heerka gaadhsa haddii qofku shaqsi ahaan usulay daawad baa waxaa ku noolaa 19 sano deegaanka dadka buuka kala yaqaana ayaa ka maqan waxa meesha ka jirada waa oga waxa weeye dadka soomaaliyeed dhulkaa soomaaliyeed waa kuwada filan yahay haddii walaaltinimo iyo cadaalad iyo daris waraag iyo dadka deegaanka aan lagu ixtiraamo waa qarad
ninka madaxweynaha ka agal mudug inuu sheegto gobolka sabeelada hoose inuu haddana isagu uu leeyahay oo uu finance gareeyo number 10 inay noqoto goob qoraadeed ama uu shalanbood ama gobolka sabeelada hoose dhulka beeraha ee wadigu maro inuu lacag ku bixiyo inuu dulmi lagu sameeyo dadka deegaanka isagoo isagu gal mudug madaxweyne ka ah. Waxa weeye haddii federalism laga hadlayo qof walba deegaanka ka soo jeedo waa inuu federaalka ka yimaadaa isagoo laga soo doortay deegaanka oo madaxweynahaba ha kasoo noqdo ama ciidan ha kasoo noqdo ama arday ha kasoo noqdo deegaanka dad ku dhashay oo u dhashay oo nool oo xuquuqdoodii la'daa jira in dadkiini ay sheegtaan oo kabsadaan oo xoogdu qori ku haystaan arrin la aqbalayo ma aha arrin dowladda soomaaliya ku yaalana weyde inay xaliso waajibaa dad soomaaliyeed oo qabiil kasta ka kooban oo gobolka ku nool oo dhibaato u geysanin oo iyaguna aan midla jiraa oo qabiil kasta ka soo jeedo qabiilkaa wiyaha dad badan baa ka degan goobroon baa degan oo wacdaan baa degan oo murasadaa degan oo gaal jecel baa degan waxa weeye kugu dhaboo dhan baa xitaa dad xawaadaha baa degan marka laba odhan karo meesha qaraahilka waxa weeye deegaanka haddii xitaasku ay nabadkooda nool yihiin nin walba aagga uu ilaahay ku abuuray inuu noloshiisa iyo shaqiyadiisa ku haysto oo loo daayo oo waxbarashadii iyo wadooyinkii iyo biyihii iyo jaamacadihii or xitaa miidiihii caalamka iyo miidiihii soomaaliya laga yidhaahda koobka ma arkaysid ubc iyo b o a iyo hall cable iyo universal iyo telefishanada soomaaliya oo ka hadlaya sabeelada hoose xaaladda ma arkays marka waa dulmi organize ah baa ka socda oo dhinaca muqdisho laga abaabulayo oo la taarget garaynayo xitaa qofka hadla waa la taarget waana qalab in lagu daawado dulmiga ilaa xeerkaa gaasho dadka deegaanka ah inta ay jiraan dad duuman oo soomaaliya ku noola in dulmi reerkaaga aad ka hadasho oo dulmiga ka aad samaynaysana aad diido inaad ka hadasho waa xadaro aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado oo uur ku talaa runtii aad iyo aad looga xumaado. Xitaa saad sheegayso in loo diido xitaa saxaafaddii hadday tahay hoonkeybalkii b b cdii VOD, laakiin intaan nool lahay annaga adaan kaga hadli doonaa barnaamijka aragso xorta, in dadka sidaad sheegtay weliba laga abaabulo niman Ingiriiska la dhan ku nool iyo qaar kale oo Muqdisho jooga ay dhaqaalaha iyo lacagta ku bixiyaan inaan bartaa la tegin shabeelada hoose beerana ay khasab iyo xoog ku iibsanayaan. Sidoo kale waxaa nasiib darraa ragga galmudug laga soo doorto ama madaxweynaha galmudug walaal igar in yar iga raalay qofka Muqdisho iga soo garaacayo barnaamij gaara baan wadaa billaah caleyk lifekaad iga daawanaysa ninkan baan wareysanayaa intaanu ka baxayno insha allahu tacaala naga raali ahow haddaad dee kolleyna dhegeysanaysid kolley waadna dhegeysanaysaa kuwa kale halkaa igu soo qoraya i soo qabo qofna ma soo qabto barnaamij baan ku jiraa haddaydaan walaal aad dhibsanaysaan iska baxa anigu barnaamijkayga waxaa lahdaa aragtida xorta waxaan kaga hadlaa xaqiiqooyinka soomaaliyeed qofka isoo qabale haddaad frenskayga tahay xitaa blog baan ku saarayaa waayo uma baahni qof idhe soo dhex gala oo aan soo dhex geliya khalkhal war fiberkaan tuuraa whatsappkaan tuuraa master baan tuuraa soomaalidii itixaan baa lagu itixaamay ka soco saaxiib bay marka waa nasiib darro waxaan kaloo umada rabaa inaan halkaa uga sheego war habiil cabdi haybe kuwiina xanuunsanaya qabyaaladdu kuwintaayo waa nin reer togdheera haybaana wuxuu ka soo jeedaa togdheer buu ka soo jeedaa waa dirka waqooyi lama baahna qof qabyaaladdee reerkooda kuwe annagu xaqiiqooyinkaanu ka hadalnaa dhabtaanu ka hadalna marka galmudug iyo dadka beeshaa ka soo jeeda dabcan ama deegaanka ka soo jeeda imaha salaadii cabdiraxmaan cabdishakuur iyo fiqi ay leeyihiin walaaladeeda waqooyi hana loo yeedho oo walaala maxaan anagu nimaadnaa kii koonfur la joogay bay dhib ku hayaano aanay ka hadlayninbe waa orto ha ka soo hadlaan cadaalad darada ay ku hayaan ummadda xaggaa la degan ee dhibaatada ku hayaan intaana ummad kale la hadlinba soomaalinimaduna dhab kama aha war aynu soomaalinimadooda raadinno oo aynu soomaali noqonno ama soomaalinimadeedu kuna ka baxa oo soomaalinimaha laysugu yimaado bukaan socod o dhan waa weli cashur waan iska tuurayaa
waayo meelo kale iga yimaadeenoo waa dad dee runtii meelo kale naga yimi. Aad aad uga mahadsan tahay. Bal ugu dambeyn ama intayna barnaamijka su-aal shanaad waxaan ku weydiin lahaa, sidaad u aragtaa Habiil Cabdihaybe, u aragtaa nimanka mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kale Cumar Cabdirashid Cali Sharmaarke iyo qaar kale oo badanba oo iyaguna dabcan. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxa weeye horta mucaaradnimo wax dhisaysa oo wax toosinaysa maaha mucaaradnimada lagudo. Anigu waa mucaarad baan ahaa, iminkana muxaafad baan ahay. Markaan leeyahay muxaafad baan ahay waxa weeye dowladda Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaaraki. Cali Khayre waxaan u arkaa dowlad support wanaagsan heshay oo Soomaali oo dan ay ku midowday in la taageero. Ninkaas weye horta ninka loo socdo ee targetka kursiga uu madaxweynuhu ku fadhiyo, madaxweynuhu doorashada uu ku yimi madaxweynuhu Soomaaliya dan baa fadhiisatay fiican taalada oo feer ah oo xad ah u soo baxay. Mid ku muransanna ma jirto. Ra-iisul wasaaraha uu soo doortayna isagaa soo doortay gobonimo hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii iyo irmaadeeradii xitaa kala buu tashanin. Micnaheedu waxa weeye choice-ka isagaa iskale ninka la shaqayn kara ee wax la wadi kara ee uu arko inuu wadanka horumar ku samayn karo uu isagu soo doorto. Waa madaxweyne Farmaajo ayaad ku wadaa, isagaa xaq u leebaad leedahay madaxweyne Farmaajo inuu ra-iisul wasaaraha uu arko inuu la shaqayn karo uu soo doorto, isagana si waxa loo soo doortay saxa, isna si saxa qurux badan buu usoo doortay ra-iisul wasaaraha. Waa codkaaga rabaa inaan dadka usii yaro gudbiyo in yar baad moodaa inuu yaro gaaban yahay. Waxa weeye haddaan si fiican u sheego waxa weeye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha soo doortay gobonimo waa run. Markuu soo dooranayay qaab beeleed wuxuu soo dooranay qaab shaqsi buu soo doortay. Waayo shan beelood bay Soomaali wuxuu qaybsatay beelo ka waaweyn oo qowmiyadda dareed ka tirsan tahay baa jooga oo aan helin ra-iisul wasaare oo haddana ku ixtiraamaysa dalka dhibka ka jira dartii in la aqbalo nin ninkaa la shaqayn kara oo ra-iisul wasaare ah oo aan mooshin iyo isqabqab iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa isqabsaday iyo waxaasaa laga cararay. Maalintuu ninkaa keensaday inuu iska hubo oo isagu og yahay inuu la shaqayn karo soo doortay. Dadkiina way ku taageereen, xildhibaanada ay ku jiraan fikii iyo ayaa asiliyey oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Mucaarad waa lagu dhugo karaa, waa la dhaliili karaa. Anigu xildhibaanada mawada eedaynayo, xitaa xildhibaanada iminka la leeyahay mucaarad weeye intooda badan qaabka ay u hadleen uma arko qaab dhibaato keeni kara. Waxa aan ka hadlayno waxa weeye qarankan waa hareereysantahay Soomaaliya badda iyo bardigaba waa lagu haystaa, baddana Kenya iyo xitaa wadamada khaliijka badda Red Sea inay qabsadaan oo aanay magaalo shidan oo Soomaali wuxuu noqon karta xitaa Jabuuti ku dhaho inay nalal shidaniyaan bay rabaan oo aad duray loo soobin doonto oo maraakiibka oo dhami duray tagto oo Soomaaliya aan hiliba istaaginba. Marka dibka inuu hareereysanba naga badan waxay nagu dhexdeena ka hadlay. Waxaan anigu aaminsanahay mucaaradada iminka jirta dumin labadaa nin ninna uu yahay ra-iisul wasaare hore soo ahaa, ninna uu ahaa wasiir hore, in beel ahaan loo difaaco ama loo taageero anigu waxaan u arkaa arrin talada labadooduba treason khiyaamo tirada bay galeen. United Arab Emirates Dubai bay tageen, heshiis bay soo galeen, lacag bay soo qaateen,
waana la ogyahay wax qarsoon baa ummadda soomaaliyeed oo dhan baa markhaatiga ah. Dowladda odhanaysa dowladda Turkiga ka saara wadanka Soomaaliya, dowladda odhanaysa carbe ee asxaanta inoo haysa waatee ee lacagta bixinaysa. Anugu waxaan u arkaa daljubin inay tahay Turkiga waxaa loo dhadiyanayana wax kale maa ciidan karana Soomaaliyeed iyo laamiyadii buu dhisay oo arday 20,000 kor qaatay waxbarasho u diray wuxuu saraakiisha Soomaaliyeed soo saaray Turkigu mid uu is qaran bu Soomaaliya u sameeyey Soomaaliya oo aan ciidano u iman jirin oo ciidano soo booqan jiro madaxweyne iyo bystatori iman jirin buu ragga qayb ardagan isagoo diyaaradiisa maca caruurtiisa watuun se kasoo degay oo madaxweyne Sheekh Shariif halkaas kula kulman habeenkii uu ku dhawaaqay inuu muujiso tegayo laba habeen ka hor diyaarad baa la dhaka baxday wasiirka arrimaha dowladda Ingiriiska uu saaran yahay Muqdishay ka dhigtay iyadoo oo Ingiriisku kuwa tartamayo inaan Soomaaliya Turkigu qaadan xitaa European Union-ka iyo dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska waxa weeyay ku dadbeliis inuu Turkigu si waraagsan u karab istaago ummadda Soomaaliya. Arrinkaas waxay keentay in xitaa UN-ku wax qabto. Soomaaliya dowladda Ingiriiska oo soo magacaabo United Nations-ka inay iyagu la isgarayaan in Soomaaliya wax loo qabtay keentay. Dowladdii sidaa inoo karab istaagtay ciidanka iyo ilaa maatimeedna marka soo weeraro u qaraxdaro kuraysa diyaaradaha ku daaqwaynaysa kii xanuunkiisa la daweyn waayo loo keenayo intaasoo kun oo wiil oo dhalinyaro ah ay intay tageen ay waliba yurub iyo meelo muuqa sii galeen dowlad sidaa inoo garab istaagtay dowladda inqilaab isku dayray inay ka dhex abuurto oo lacag finance garaysa inay dowladda hanto oo madaxweynaha haarto oo annaga ciidanka dalkeena ay keeneen iyo waxa ay wadankeena ka qabanayaan Turkiya nimanka waxaa lacag ku bishanaya nimanka intay ku tageen kontraak ka soo qaaday khiyaamo qaran bay wadanka Soomaaliya ku sameeyeen. Waxaan aaminsanahay labadaa nin waa inaa reer lagu difaacay, labadaa nin waa in lagula xisaabtamaa dambiga ay Soomaaliya ka gelayaan. Waa labadeenin cigeeriga mucaarab in yari ga raali ahow in yari ga raali ahow sorry geesima gaagaxo labadaan nin aad leedahay waa inaan reernimo lagu difaacin. Dabcan waad sheegtay waxa tiri xukuumadii Turkigu wax badan badan bay noo qabatay adigoo waliba sheegay inaad markii hore mucaarad ahayd laakiin imkaad muxaafid tahay. Muxaafidnimadaana aad u noqotay dabcan iyadoo jiraan beelo fara badan oo ballaaran oo beelaha direed oo dhan haddana ay u arkeen in xaaladan lagu jiro inaanay ka hadlin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne oo sidaa ku aqbalan oo ku qaataan iyagoo xiirinaya danta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Bal waxaan jeclaan lahaa labadaa nin inaad noogu yari noqotid, labadaa nin aad leedahay waa inaan qabyaalo lagu difaacin, waxay garan khiyaano qaran. Labadaa nin waxa weeye nin waa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ugu dambeysay ee xukuumaddii Xasan Sheekh Madaxweyne ka ahaa waa Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaalke ma aha statesman qaranka Soomaaliya ilaalin kara ama difaaci kara maaha. Aabihii nin wanaagsan oo khayr badan buu ahaa, Allah u naxariisto waana la galay, laakiin ninkaas ma raacin dariiqii aabihii lagu dilay, ma raacin. Ninkaasi dulmi fara badan buu qaranimada Soomaaliyeed geystay. Markuu ra-iisul wasaaraha ahaa ee horena, badda Soomaaliya nimankii saxiixay bay ahaayeen labadooda. iyagoo aan ummadda Soomaaliyeed bu waxba ka ogeyn ee xitaa baarlamaanka Soomaaliya aan soo marin bad la saxiixay, isfahan xaal la iska faabay, mabadayada la iska faabay, wariyadba la iskaroo baabi lagu mara wada hadlin. Waxa weeye wax aan lagu wada hadli karayn baa jira qabyaaladu ummadaha wadumisa dalka Soomaaliya uma baana maanta Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cali Shakuur xilli baanno ku difaacaya qabiil uma baahna. Waxay u baahan tahay xilli baanno ummadda qaranimadeeda difaaca oo shabeellada hoose nabadka ka dhaliya ayay u baahan tahay. Uma baahna xilli baanno inay maxkamadda intay soo fadhistaan ilaa reer Herol baanno oo Cabdiraxmaan Cali Shakuur
aad iyo aad baad u mahadsan tahay Suldaan Habiil Cabdi Haybe, Allaah ku karaamiyo, Allaah ku sharfo. Looma baahna saad sheegtayba mar haddaan labadaan in maanta la berber istaageen in la carqaladeeyo waa ceeb. In la berber istaaga baa qurux badan, waayo danta qaranka ummadda Soomaaliyeed bay wadaan. Qabyaalo waa waxa xilliga kusoo jeediyey damacan ead barnaamijkan igala qayb qaadanaysid adigoo u damqaday ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaaga Soomaaliyeed. Dabcan saad sheegtayna dalku wuu harayaa, waanu joogayaa, laakiinse nin kastoo madax noqda waqti buu looyo iska tegayaa. War maanta se la soconay Habiil Cabdi Haybe, dabcan ciidamo dhalinyaro oo fara badan ayay Turkigu noo tababarayeen, waa guul iyo horumar. Waxaa kaloo guula dowladda Turkiga oo dabcan caawa baan soo dhigayay bejkeyga oo mashaariic ay ka fulinayso Soomaaliya, dabcan Muqdisho Afgooye, Muqdisho Jawhar, Laamiyo, dabcan isku xidhaya, taas waa horumar. Marka in horumarka la berber istaagaa qurux badan iyo wanaagga talabaad, waxaa kaloo jirta gobonimada waxay ku jirtaa in wax laysu diro in la isxaasidaa ma qurux badna. Marka bal Habiil Cabdi Haybe, kolley waqti dambe adigana way kuu tahay. Waxaan jeclaan lahaa gebagabadii maxaad barnaamijka kusoo gebagabeynaysaayo aad dabcan ama talabixinta ummadda siinaysid aad ku soo gabagabeynaysa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa aakhirkii waxa weeye, waxaan nahay hal ummad baan nahay oo hal luqad ku hawasha,
oo hal muuqaal leh, hal jinsi ah, oo haddana hal diin haysta majority, marka oo haddana hal aag dhinaciga oo isku hal cimilo ah ku nool, waxaan nahay dad hodan ah oo qalbiga hodan ka ah oo ilaahay rumaysan oo xitaa isagoo qof waxba haysan uu aaminsan yahay inuu noolaan karo meel kastuu tago. Waa unik adduunka, dad noocaasa lagama helo. Dagaal waa nagu badan yahay, ilaah iyo tan iyo ibliis iyo aadam lugtaalisaysay waqtii baa nala haystaa. Waxaa lugtana haystana waa ibliis iyo kooxdiisi iyo inta u shaqaysay balaasiinta ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa meel kasta oo caalamka ka joogto, mid ha ogaato walaa xasbadlaab, walaa galmud, walaa futlaab, walaa jubbalaab, walaa waxaa waxba kuma noqonaysaan. Wallaahi baydaan waxba ku noqonay, hal ummad baa wax ku noqonaysaan. Xitaa kaasha buuti ku nool wuxuu wax ku yahay midnimadiinu ku yahay. Xitaa waa ninka oo maanta dowladda keliya ee Soomaaliyeed ee 14 milyan oo canshuura hesha sanad Ismaaciil Cumar iyo madaxweynaha ilaahay wax ku yahay waa annaga jiritaankeen. Geeska Afrika ummad unik ah oo xitaa adigu aan oran karo waa 6 milyan baa. Waa nala qariyaa, jiradeennaa la xaqiraa, jiritaankeennaa la xaqiraa, dadnimadeenna iyo qwaalitigeennaa la xaqiraa. Dad nool baa nahay oo extended family ku nool oo aan cayd iyo dowlad wax siisa xitaa aan ku noolaan jirinay iyo goonidooda kuwada nool oo qof qaraabadaada waxba waayo oo ninka suuqa maraya baahan inaan garanayn iskala maraya cuntada de waa dowlada dhexaaba laga yaqaanayo waa laskala duuqaadaa la yidhahdaa xabadda roodhiya unbaa faraqa gashanaysaa ninka iska qadaynaya ma kuwa kooda halka kam war adduunka meel ay ka jirtaba jirto nin dari loo soo keliyo lacag ka bixiyey aad doo iska dhex gasho karto ma jirto ood kuma dhuuqi karto qorahaa la isjaraya haddaad iska hekiisa bariska aada timaado mindi wuxuu tijaagilnay waxaynu manaqaano dad nool baan nahay dad jiraan nahay warha ina gubayna oo hadguboobina oo hadduloobina ku midooba jiritaankiina iyo jiritaanka war ukuntii iyo hablihii iyo dabdihii iyo caruurti toban kun oo ciyaalaba xabsi ku jira oo sulahta oo nimalgeediyaha ay keliyaha xitaa kala baxa war mawayraan dad nool ahayn yadanbaa konton kun ku baaba adeebadahee war wadamada deriska intaasoo nin baa ku baaba-ay oo dhalinyaraahay oo xoog ahaayo xanuunno ku dhaceen ama gaaso ku dhisi aba qoxootu ku dhisi war iraaq iyo siberia liisuu sheegay mbiir ku qoray iyo butaan meel la yidhaahdo ayaa nin soomaali ah lagu karsaday tuulo oo magaalada dadka tuulo kasoo dabka wataa waxay yeelaysaan wax kasta oo bani aadam ku jiri lahaa waa inuu dhaceen nimanka kan boorsooyinka wata ee ashra caloosha waaweyn leh intay new york iyo washington iyo meel walba tageen adduunyada soo wada arkay haddana raba inay dadkaa baktiyay dabka saartaan oy gataan war kamid ha ku difaacina ilaahay aa aqaana oo dadnimadii iyo karaamadii la ilaashada wallaahi baanan xagbadna dowlad idiin noqonayna wallaahi baanan maamul xaafadeedna alan taagto magaalo keliya wax ka noqonayna waxaa wax ku jirin kara soomaaliyada waxaa kaga baxayaa qof kastoo soomaali ah qof ka ag jooga markuu haysto waa la leeyahay laakiin nabadgudbu leeyahay kulama laha ama dhuurka ha noqoto ama qeyar ha noqoto ama ha noqoto wada noolaansho ha noqoto ama dowladma ha noqoto war calankaasa inaga dhexeeya iyo jiiga iyo luqadaan iyo diinta adduunka cid hal qowmiyad oo intaa wadaagta ma jirto oo hal dhul wada degan oo dhulkeeda weliba gariisa wada qoraha yahay 24 hours waa dhulka iyo nimcada aan haysano aan ka faa'iidaysano oo yaha kuskulno baan kuraysanaynaa insha allah duulaayda xisbiga shacabka geeska afrikana siyaasadda uu u taagan yahay waa siyaasadaay ummaddaasi midowdo insha allah waa
aad iyo aad baad umahadsan tahay aqoon-yahan guddoomiyaha xisbiga shacabka ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed dabcan habiil cabdihaybe ahna suldaanka ama ugaaska beelaha direed ee waqooyi iyo koonfurba dabcan ninkana waa nin magac weyn sita waxaan runtii isagoo ah nin reer togdheera oo deegaan ahaan iyo hayb ahaana reer togdheer kasoo jeeda laakiinse isagu dirta guud soomaalinimadana saasuu dabcan ugu damqanaya soomaalina dardaarankiisii waad maqlayseen soomaaliya gacmaha isqabsada nimankana calul uu sheegayaan u bixinay ragga nimanka naaxay ee dadkana u diiday naaxitaan iyo waxaana iska ilaaliya walaal suldaan cabdihaybe habiil cabdihaybe aad iyo aad baan kuu salaamaya allah ku karaamay allah ku sharfo waalaykum asalaam waad maqlaysaan allah raxmaanka hayna fahansiiyo inanba halka muqdisho iga soo garaacayay dabcan inuu daawanaya laga yaabaa iga raali ahow ninkaas common bu halka igu soo qoray wuxuu dhi war barnaamijka si qurux badan baan kaagala dhayb qaadan lahaa mayhi dadka ku qasaya dadkaana qasaya laftigiisa walaal ninka waxa ugu qornaa mar aan halkaa commonkiisa ka arkayay maxaa magacan ku qortay cabdisamed miyaan ku qortay cabdisalaan cali mahad cabdisalaan wuu iyaro dhaafay dabcan qofka maanta aan damiir lahayn uunbaa soomaalinimada diidan soomaali waa iskuwada mid sida suldaanku inoo sheegay liibiya ku dhibaataysan yihiin waxay ku dhibaataysan yihiin yeman kolley waynu arkaynaa ifka cali adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay soomaali maanta uma baahna nin qabyaalad ku celiya iyo burbur iyo dagaal iyo ninaan aayahooda iyo dabcan ka talinin walaal iga raali ahow inankii muqdisho iga soo wacayay dabcan haddaad iminka lifeka iga daawanaysad waan soo gabagabeynayaa barnaamijka hadda waad soo garaaci kartaa adigoo raaliya cali mahad cabdisalaam baa dabcan kugu qornaa ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay uu aniguna dardaarankaygu yahay halo soo dhawow waa fiicanay walaal waa aniguna salaan sharaf iga raali ahow walaal barnaamijka waxaan wada qabanaynay habiil cabdihaybe sidaa daraaddeed baan kaaga qaban waayey dabcan halkaa magacaaga aan ku arkay facebooka wuxuu ahaa cali mahad cabdisalaan bal markaa magaalada naga soo wacay sida soomaaliya kolley muqdisho ii soo qoraya iyo magacaaga saxda hadduu sidana sax ku yahay haddii kaleba bal horta noo sheeg anigaiyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha halkan naga daawanaya iyo waxaad barnaamijka warta uga noqon doona waxaan idinka soo wacayaa soomaaliya waa sax sia sheegaysa muqdisho soo qoraya telefoonku laakiin waxaan joogaa bartamaha soomaaliya cadaadan joogaa cadaado habeen dhexaana barnaamijyaan idinkala qayb qaata sidaa gobonnimo gobonnimo oornoo dhowr jarbad igala soo hadashay cadaado iga raali ah walaal kulley la joogaa oo adin baa maqlayaa marka dabcan doodaha iyo xogaha iyo barnaamijyadaa soo bandhigaysid sida ay maaragtay soomaalinimada iyo qabyadda guud ee qowmiyadda soomaaliyeed waxtar ugu leeyihiin unbaan u xiiseeyaa mar walba marka waan jeclaa siyaasiga inaan hal ama laba su-aalad aan weydiiyo waxaan sidoo kale rabay aragtidaan guudoo laba un kala qaaday inaan ka hadlaysid mid ah mucaaradka iyo dhibaatada dowladdan lagu hayo iyo dhibaatada gobolka shabeellaha hoose laga sheegaya labadoodaba inaan kelmadahu yar oo maaragtay soomaalinimo ah oo aan isleeyahay garaadkaygu intii weysiiyo waxbay un maaragtay tari karaan haddii cid wax ku qaadata la helo inaan ku biiriyo aad baan marka horta idinkaga mahadcelinaya adigii siyaasigaba dabcan labadiinaba isma naqaano laakiin doorda socota iyo maaragtay afkaarta lasoo jeedinayay un baan isku naqaanaa soomaalina waan wada nahay waxaan rabaa inaan aba soo koobaya horta dhibaato kasta iyo maaragtay dibindaadyo kasta iyo culays kasta oo qof soomaali ah lagu hayo dal iyo dibadba waxa waajib nagu ah si isku mid ah run ahaan niyad ah oo dareen ah inaan maaragtay u wada dareenno aan dhibsanno ayna gubto ayna xaloojiso aan u aragno qof kasta oo soomaali ama gudaha jooga ama dibadda ha jooga waxa dhibaataa ee soo gaaraya inay tahay nafadeena wax soo gaaraya maxaa yeelay haddii qofkaas isaga dhibaatadu
maantay lagu eegta ee lagu fiirsado dahe adiga kugu imaanaysaa waa lagu eeganayaa waa lagu fiirsanayaa. Waxaan rabaa marka inaad huso gobolka shabeellaha hoose gobollada dadka soomaaliyeed ay degan yihiin oo kamid yahay aqoontiinu ma lihi, waxaa laga yaabaa inaan habeen ama maalin anigu aan ku hoyday meelo kamid a intiisa badana aana weligay tegin xaruntiisoo marka aan weligii ma tegin. Laakiin gobollada soomaaliyeed dhulkaas soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed degantii ayuu kamid yahay dhibaataana muddo dheer ka jirta, dagaalaa ka socda, dad baa lagu laynayaa. Ummad soomaaliyeed kan la dilay iyo midka wax dilayba dad soomaaliyeed weelal baa maalin walba ku go-aya, reeraha ku barakacaya, wax soo saar iyo beero iyo dhul dadka munaafacaad u lahaa ayaa ku baaba-aya. Ummad baa ku kala fogaanaysa oo colaad iyo foolxumo iyo dhibaata ay ku dhex maraysaa. Waxaan jaalaalaas soo jeedin lahaa ummadda soomaaliyeed inta haddana maqlaysa intana maqli doonta in horta guud ahaan qof waliba hilo wixii uu tari kara dadkaasi sidii ay ku heli lahaayeen xasilooni iyo nabdoonaan ugu hiliyo, ugu yaraan in ilaahay loo baryo, dalka dhanna si guud ilaahay loo baryo, meeshii dhibaata marka ay ka shidan tahay in ilaahay loo baryo, dhibaatada ilaahay ka shidiyo. Waxaan rabaa oo kale marka waxyar inaan ku muujiyo siyaasigu sidii uu sheegayay, waxaan nahay dad la dhihi karo, waxaan nahay annaga dhan hal jufo. Yani markii loo fiiriyo waxaan ka midaysan nahay, waxaan nahay hal jufo. Waxaa taas cadayn oo xabiib sii ah haddana qabiil kasta oo soomaali ah. Aniga adigoo hadlaya waxaa laga yaabaa qabiil kasta oo soomaali ah dadan qaraabo aad isugu dhow nahay inay ku jiraan. Yani dadku way isdhaleen, ehel baa la wada yahay, habar yar abti ayeeyo awoo wax walbaa la isku yahay. Marka dad ehelo oo qaraabaan annaga dhalin nahay, waxaa mushkilad mala kaga dhigay soomaali haddii aan nahay aada loo saameeyey. Dabcan aan aaminsan ahayna in aragti muddo dheer laga shaqaynaya ay tahay wax la yidhaahdo qabyaalad. Qabiilka waynu nahay, qof qabiilka dooran kara ma jiro. Qof waliba qabiilkan ilaahay waa u gartay, qabiilka uu ka dhalanaya inuu yahay. Laakiin qabyaaladda waxaa la yidhaha oo ah in qabiilkii si xun loo adeegsado, in dad lagu dulmiyo, in dad maaragtay lagu dhaco, in dad lagu caayo, yacni arrintaas iyada ah waxaan soo jeedin lahaa. Dhalinyara haddii aan nahay, haddaan waayeelna, haddaan haweenay, haddii aan rag nahay, dhammaantiin wejiga noocaasi ah sidii aan u bedeli lahaa inaan ka fakarno, inaan u bedelno wejigeenna weji la yidhaahdo waa dhammaanteen walaalaan nahay. Labada ishaysata annagoo arkayna labadooduba inay walaalahan yihiin, inaan midka saxanna nidaa u hiilino, midka aan saxnayna aan ka qabanno khalaska uu ku socdo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay, waan rabay inaan aad u taabto weliba siyaasigu intuu ku jiray gobolkan shabeellaha hoose, mushkiladiisa hadda kolley aniga inta garaadkayga inta ii muuqata waxa uu soo bilaawday xilligii federaal waxaa la yidhahda soo bilaabay. Federaalna aragtida aniga aan ka aaminsanahay waxa weeye dhibaatada shabeellaha hoose ka jirta iyo midda waxa weeye galmudug ka jirta iyo midda if shabeelle ka jirta, midda koonfur galbeed ka jirta, meel kasta ka jirta, dhibaatada noocaas aan lagu horiyo. Maxaa yeelay qabiilkii laisku dilay iyo qabyaaladii laisku haystay waynacayaan dadku. Cid loo sheegi kartaa ma jiro. Ree hebel baa reer hebel haystee maantay, ama xoora ku bixin, ama la dagaalan, ama ciidan noqon. Qof kaliba wuu nahay, wuu dhibsaday. Maadaama uu dhibsaday ayaa waxaa loo fakaray wax kaloo dadkaana isku sii dambeeyaan, isku laayaan, ha la keeno. Qabyaaladii shaati kale loo soo geliyey, waxaa la yidhi, waxa la yidhaha maamul goboleed. Waxaa yacni dadkii soomaaliyeed ee weligood isla degelaaya wax wada cunaya, meel kasta wada jooga, wax walba wada lahaya, waxaa la yidhi adiga waxaa leedahay gobol heledan, adigana waxaa leedahay gobol hebel, gobolkaasna waxa weeye aduu gooni ku yahay, gobolkaasi halkaasu gooni u yahay. Waa go-doomin, waa qaydin lala ku qaydinayo. Waxaan leeyahay marka wax boqol sano ka hor odayaasheeni iyo awowayaasheeni iyo dadkii xilligaa joogay lama siin waayey ee qaadan waayeen ee fikirkooda iyo hankooda iyo caqligooda uu diiday, qeyb ayay nagu tahay in maantay annagoo wax garanayna, annagoo wax baranay, annagoo wax badan aragnay, annagoo dunidan maanta sida ay u dhaqmayso u jeedna, oo qof waliba qofkii waa hore ka lumay uu raadsanayo in maanta caqliga noocaasa ee boqonnimada inta naloo keeno nala ku qaydiye, nala ku kala fogeeyo. Waa galal xumadeed runtii. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa siyaasiga
hadal qaadaya calamada maamul goboleedaysan anigu calamo ma idhaahde waxaan idhaahdaa calalo waa calal xadeyd ahaan waa sida mid ka mida markaan ujeedo waa dhibsadaa qalbiga ay xanuuna niyada ay xanuunta waxay muujinaysaa wax la yidhaahdo qay yani namana qabato qaybtii ingiriisku uu noo geysiyay gumaysiga dhibaatadeedii ilaa haddan ujeedna dadkeena lwax suuqa ee gelaga shalaad waxaan arkaynaa wax maaragtay maalin walba bahdilka iyo foolxumada ka socda wajeer iyo maxaan ku irahdaa gaarisa yani wixii hore ee aaska loo saameynayay in maanta intii yarta ahayd anagu in walboon iskuul aani wax walboona lix maray haddana in caqli cusub naloo keeno nala qaybiyo dee tuulo tuulo iyo naloo sii kala xiro maxaan ku irahdaa beer beer iyo marka dambe waxay imaanaysaa maxaa la yidhahdaa dayska afal soomaaliya xeeraha xirmihiigu ay ku samaystaan in la yidhaha cid walba oo sheeda ay ka bixin marka middaas waxaan leeyahay ama shabeella hoose ahaato ama meel walba ha ahaato dadka la dulminayana war soomaaliyay dulmiga ilaahay waa nacab yahay naftiisana wuu ka xarimo annagana uu naga xarimay dulmiga aan joojinno middan ah qaybta iyo gobol hebel cid hebel ma lahana waxaale cid hebelna waa waxa nala kaga faa'iidaysanaya waa waxa la arkay in xamaasadeenna iyo caqligeenna yarkaa lagu kicin karo waxa la arkay inaan isku jiri karno ee isku haysan karno ee isku layn karno marka middaasna aynu ka jirigno annaga dhan soomaaliyo dhan gobolka keligiis ilaahay iskuguma keeno dhul balaaran may leeyihin lakiin hadday isugu yimaada uu ku filan yahay keligiis marka waxaan aaminsanahay siyaasiga guddoomiyaha xisbiga shacabka geeska afrika asagu inuu bilaabo soomaalidu waa dad wax wada leh ee ma ahan dad wax kala leh qofka soomaaliga meel kasta uu joogo qof kale kale waa ku xuquuq qof qof dulmin karana inaan ka dhiidino qofka qofka dulminaya aynu qaadano aqbalno inaan soomaali nahay hal jufa aynu nahay wax walbana aynu wadaleenoo naga dhexeeyaan marka laga reebo wixii sharciga islaamku uu noo kala duweeyo qof walba sharciga islaamku wax gooni oo asaga uu siiyey baa jira middaas hadda ma banaysan karno ma dhigi karno qofkii wuxuu sharcigu uu gooni u dhigay dad muslimiin ahaan nahay waa loo leeyahay ma dhigi karno laakiin waxaa naga dhexeeya shareecadu loo ogoshahay ee midnimadeenna iyo quwaddeenna iyo awooddeenna xoojinaya sida dhulka iyo magaalooyinka iyo beeraha iyo wabiyada iyo maxaan ku idhahdaa buuraha iyo meel kasta ilaahayna siiyey waan wada leenahay aan wadana yeelano saa marka halkaas loo gudbaya waana jeenayaa in maaragtay insha allahu tacaala eska afrikana uu qaadan doono mida dowladda waxaan leeyahay dalkan anigu dalkani dowladka oo maarmo hadayna markaan idin sheego aniga dowlad ma arkin dabcan markii dowladda ay burburtay ayaan dhashay taalaba sida la iigu sheegay weligeyna ma arkin isiishin dowladeed weligey lima keeno qof intaan dacweytana dowlad weligey waba igama qaban sidaas ay tahay wax badan baan akhriyey wax badan baan dhegeystay wax badan baan fiirsaday ii muuqata oan dareemaya qiimaha dowladnimadu leedahay dowlad dalkani kama maarmo sida uu siyaasi u sheegay adiguna a sheegtay qof walibana maalin uu tegaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda jira yacni waxaan aaminsanahay waa bini aadam way khaldami karaan waxbay khaldi karaan wixii ay khaldaan waa sax in la tusiyo oo layidhaha waxaan iyo waxaan iyo waxaan way khaldan yihiin dalka uma roona dad kale uma roona sidaa darteed waxaan iyo waxaan waa in la soco laakiin buuq iyo roshi iyo maaragtay barabagaando iyo balaayo lala kala baxo ayada lafteed waa foodxumo waxaan sidoo kale aada uga soo horjeedaa dad dhibaato samaynaya in dee lagu difaacana waan uga soo horjeedaa dad dhibaato samaynaya ama dhibaato lagu samaynaya ayaga laftoodana in beel loo saariyo waxa beesha lagu riixayo oo balaayo qofku waa shaksi walaafasir waa sida twitter oo qaa ilahay baa yidhi qofka dembiga uu leeyahay qofkana laba laha inaan qofka beel lagu xamilin mar walba oo aan beel la dul saarin meesha afar oday oo waalan iyo afar siyaasiy oo dantooda ujeeda haddii ay hadlaan inayna beel noqonin oo wax beel laga bedelo oo magacyo kale loo bixin marka sidaas aan dhihi lahaa dowladdana waxaan leeyahay qasab baynu ku tahay dantiinaa ku jirta inaa shacabkiina iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaranay iyo aqoonyahanka
maaragtay cadowgooda iyo jalaadkooda sareen inaa waalisiin oo wax ku sheegtiin oo wax tiraahdiin dalkana si cadaalad ah aa ugu shaqaysiin adinka dantiinaa ku jirta annaguna waa midda idinka rabno danteenaa ku jirta ugu dambayntii adiga abtinana ugu mahadcelinaya siyaasiga oo mahadsanya dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa hanka hoose oo boqonnimada ama beesha ku salaysan ama gobolka ama tuulada ama hebel la yidhaahdo in la iska dhaafo in cabdifada cabdixumadu keento oo qabyaaladda ah la iska dhaafo in han fare lagu farkaro in yacni adiga laftaada isku dhigtid inaad noqon kartid qofkii haddii farmaatiga khayray mid ka dambeeya ku xilay ku guulaysan waayaan ummadda anima midayaal isku keenaan oo halwaji hab u yeelaan adigu inaad ku fakartid mustaqbalka midkii ummad. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Cali Mahad Cabdisalaan oo inaga soo garaacayay magaalada Cadaado ee Soomaaliya. Dabcan ama imika meesha dabcan inta loo bixiyey gel mudug runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay oo wadani xalaala oo Soomaaliyeed. Insha allahu tacaala nambarkii dhowr jeer hore nagala soo xiriiray iminkana dabka ka dhacay isagana mala anigana dabkaaba iga dhacay. Nambarkana waa seef kareysan doonaa insha allahu tacaala wadaniinta Soomaaliyeed gobol kastaa joogaan waan jecelahay. Sidaa isaguba ka dhawaajiyey afar qof ama afar oday in beer dhan loo maagaana ma fiicna, laakiinse dabcan in iyaguna afka beesh u hadlaan ma qurux badna. Anayaga Cabdisalaan idla hadlayaba dee afar oday baa Hargeysiiyo Burcaaf Tuubay, laakiinse waa inay Soomaalidu horta marka hore garataan inay dowladnimada berber istaagto oo aynu inta maamulka iftiin kariya rajada marba muuqanaysa uu xuunbay ka tegayaan insha allahu tacaala. Something garaba wax kuma maada, something is better than nothing. War xitaa at least haddii uu xun jiraan waxba la-aan bay ka fiican tahay. Waa inaan xukuumaddeena mar kasta aynu berber istaagna oo la shaqeyna, waayo waa intaasoo looga sii dhawaado horumarku aynu berber istaagna. Mid kalena ummadda Soomaaliyeed caawa waxaan ku gabagabeynayaa bulshada halkaaga daawanaysa dhammaantiinba waxaan idin sheegayaa horta dowladdan maanta ama xukuumaddan ama dowladba kulli xukuumad iyo dowlad xukuumad weeyaan oo dowladdu dee waa dowladda Soomaaliyeed marba cidba, laakiin xukuumadda maanta madaxweyne farmaajiga khayr ahay waxaad ogaataan shacabo oo waa hadal kulli aanin badanna ilaa waan soo goconayay war xukuumaddan waxaa la yidhaahdaa xukuumadda shacab waxay ku timi dareenka shacabka. Marka lagu leeyahay waa xukuumadda shacabka ma micnaheedu ma aha shacabka Soomaaliyeed baa inta gobolada dhan one man one vote wax laga qaaday baa loo codeeyay, laakiin dareenkaaga ku timi siyaasiyiintan hore ee meeshiinala joogay iyo siyaasiyiintan dulliga ee dib u socodkaaga toddobiyo raata kaa sannado dalku burbursana waxay inoo qaban waayay raalli ba kama ahayn. Marka ummadda waxaan leeyahay taageeradin waa wax badan bay tar wax badan bay taraysa waana kii abwaankii yidhi dadkaa gees lagu yihi ha ka fadhiisanina ha ka caajisina ma caajisaan oo ma fadhiistaan mucaaradka iyo kuwa hagardaamada wada mar kasta xukuumadda berber taagnaada. Waa fariinta anigu aan Cabdisalaan ahaan ummadda halkan iga daawanaysa iyo kuwa YouTube-yada iga daawan doona iyo kuwa meelaha kale faraha badan la iga daawanayaba waa fariinta aan farayo weyaan. War aynu la dagaalanno nimankanaynu kala dagaalanno mucaaradka ah billaahi calaykum billaahi calaykum waa dardaarankayga weeyaan inoo sheergareeya barnaamij oo gaadhsiiya kuwa dowladiidka. Dabcan anu waxaan ku hadlayaa afka midnimo qaran ururka midnimo qaran baan ayaan ka mid ahay afkoodaan ku hadlayaa dadka wadaniinta baan ku hadlayaa qabyaalada waxba igama gelin iyaguna waxay ka hadlaan kuwan qaska inagu hayaa maanta iyaguma been bay Muqdisho iyo meelaha ka soo shubayaan. War innagu hubkeenu ha noqdo inaan social media kula dagaalanno maxaa idin faraydan haystay idin MC qof kastoo wadaniya oo dowladnimada berber taagan u sheergareeya media kala dagaalanna iyagoo media TV-da taagan yihiin social media khalkhal bay inagu wada iyo been xukuumaddu ninna hadal iyo hawl iskuma wada waxqabad bay wataan hadal chaanis ba uma haysana, laakiin kuwan mucaaradka iyagu hadal iyo tashuush been balaayaysa waa fuufeen inaguna runbeen ka horgeynaynaa social media kala dagaalamayna balantiinu waata. Ummadda waxaan la hadlayaa dowladnimada jecel wanaagga jecel macal bukaan socodku khadka way ka baxayaan haddaanu nahay midnimo qaran rag iyo dumarba waxaan u taaganay qaar baan igudhaa maa shaqa yaraataan war shaqadeedii baan wadanay shaqada qaranka xil baan na saara nin lagu seexdo waa seexan xil qarankaa baan na saara waxaan la dagaalamaynaa jawaasiista ku kacsan iftiinka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed quxuntibaan
soomaali baa halkan aanu kaga dhiibanay, ma qabiil baan kaga dhiibanay, mise qabiil baa la yaqaanaa, faransiis baan joogaa, xukuumadeedaan barbar taagnay. Waxaanan ahay soomaali, soomaali baan kaga dhiibanay, soomaali baan caafimaadka lagu siiyaa, soomaali baan ku shaqeeyaa markaan shaqeynayo, soomaali baa haddana caydha qaadanayo, caydha lagu siiyaa. Sinjigeyga guud iyo nasabkayga iyo waxa ummaddu u taqaanaa waa soomaali. Qaran madaxweynahayga la aqoonsiiyay waa madaxweyne farmaajo xilligan. Allaahu musta'aan walaal, dee kuma soo qaban karo Liban oo waxaan jeclaan lahaa bulshada inaan faansiyo. Balaganka xitaa haddaan isku dayo walaal kuma soo qaban karo. Qaabkan anigu waan life kuga soo galaa walaal uu ka duwan yahay qaababka dadka kale ee ay u soo galaan. Qof sidan ugu jiro oo kale un baa dabcan aan soo qaban karaa oo ma aan faansiyo. Qof kale ma soo qaban karo taana igaga raali ahaa. Haysoorina cabsan barnaamijyadan dadka cid baan ku soo casuumaa. Runta fiican. Mararka qaar sorry haddaan dhahdo. Marka ummadda waxaan u sheegay inta xun. Inta wanaagsan baa ka badan. Inteena wanaagsan ayn la dagaalano. War ma aha 10 nin inay maalin kastaba ummadda mustaqbalkood maxayna dhiirin? 10 nin ee balaayada sekendiga waxaan ayaa fuufayaan oo dhan waabeen. Innagu halka horumar baa dalkii ka socda, ciidamadii baa la dhisayaa, dalka se waxaad isweydiisaan Soomaali, bal su-aalkanan isweydiiya. Qaar kale odhanaya dowladdu waxaan ay samaysaa horumar intay maalmo wadaniyan iska dhigaan, war kala barta ummadda. Beenaalaha iyo qofka hankiisu gaabeen kala bart waxay isweydiisaan. Marka su'aalaha isweydiisaan jawaabaha idin soo baxaya. Dalku imise sano burbursana? Dalkase imise cadowgu leeyahay? Cadowga gudahaaba ka xunba ka dibadaba. Dal intaa soo sano burbursana? In sanad lagu wax kastaba ifritin oo kay laga dhigo dee ma dhacayso. Dowlad xunna Soomaali way horta Soomaali waxay leedahay been ma sheegto. Been way sheegtaa laakiin been ma maamar. Soomaali waxay taalaa dowlad xun iyo dowlad la'aan bay dhacdaa. Waa qofkaasu markii horeba waxaan ka dhammayn bariga social media kala hadlay tobanaa waxa uu muuqanaya qaybta negative-ka. Waxaan iyo waxaan war dalkani uu dumi zero bay wax kastaaba galeen. Cadowgana la arag cadowga kenyaankan iyo maxaaradan lagu mashquuliyay ka Soomaaligaaba ka xun ee danaystaha ee taaganba halkaasaan maanta sarbeeb soo quriyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan moodaa baryahan dambe markii dhaqankii baabaay, markii sugaantii naga baabaaday in yar mooyaane caawa waan faaninayaayo. Waxaan u baahanahay reer togdheer iyo reer mudug. Soomaalida kale way ku yaryihiin gobollada kale oo dhan. Anu dhan reer togdheera baanahay, reer mudugna iyaguna murtida way fahmaan iyo sarbeebtaba haddaan doonaan kala siyaasad ahaano oo qaar gal mudug ka taageeraan. Laakiinse waxay yihiin baan deego waa dala soo qariya Soomaaliya waagii 18 gobol ee dowladnimadii ruwaayadaha sarbeebta magaalada Burcal ahdo waa lagala carin jirayba. Marka gobollada kale oo dhan lagu soo dhigo ruwaada ayaa Burcal la keeni jiray si aanay dabcan u fashilin oo ay sarbeebtaasi fahmiyaan waxa ruwaada ku dhex jiray micnaheeda iyo ujeedkeeda. Gaalkacyana kadaalig saasoo kale ahaydo reer gaalkacyan iyo reer mudug way fahmaan sarbeebta. Maanta halkaa waxaan ku soo qoray anigoo saaxiibkay Cabdisaaxib Boodhir insha allahu tacaala istiilaabta bishana wuu imanayaa oo halkan buu igu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo loo soo duceeyo saaxiibkay. Waxaan halkaa u marinayay fariin aan leeyahay oo dee sarbeebiska saaxiibkayow nio siyaasi ma iska noqdaaba dabanayntaan dalkii tago may dhahdaa duruddu way khaldan tahay waayo waxay ku mashquulsan tahay horumar bay ku mashquulsan tahay annagabana arkiba maysaba. Maxaa dadka ka galay dadkii Soomaaliyeed qurba ay iska joogaan qaarna qurbaas iska shaqaysanayaan qaarna cayd bay qaadanayaan deynta kalena badaa ku daata qaar baa naxay oo cabsanaano war waxaanaad ku had war ujeedku anigu iskama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa siyaasigan danaystaha iyo siyaasigan maanta Soomaaliyeedba hadafkiisa sidaasaba waxqabadkan ma arkaya dowladda wuxuu leeyahay un isaga hadafkiisu waxa weeyaan dadka maxay naga galay idinku dad xukuumaddu waxay u taagan tahay inay dadka iyo dalka horumariso. Marka aniga ma aha qofkan hadlaya waxaan iska dhigayaa siyaasiga dalkii maanta caqabada inagu haya Cumar Cabdirashiid iyo Maha Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishukuri ujeedkoodu waa sidaaba iyo hadafkoodu waxa weeyaan xukuumaday dalka waxba ka qabanina dadkana waxba ha u qabanina dadka maxaa idinka kale dadka qaarna qurbahaasi iska joogaan way shaqeeyaan waa daarugu saan leeya waa idan waynagana qurbaha ummaddii Soomaaliyeed waa iska dhibaatay kuwa kalena badaha ku daatan. Aniga maaha qofka hadlaya xale xitaa majaajilo yar oo kale waan ka dhigay kooxdan iyagana uu bixiyey suldaanka guddoomiyaha xisbiga shacabka geeska Afrika oon iska dhigay Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Axmed Mire waayo waxaan arkayay kuwa aan islahaa warnii xitaa in culimmadii far siyaasad bay galeen anigu kuma fogaanayay
sawaariikhda ay haystaan nimanka la yidhaahdo xuutiinta qaar burcaan ku aqaanay oo wari burcaan haddii ku aqaan mid gadh weynaayo halkaasaad ka arkaysin social media oo leh idinkana xasaniya la yidhaahda anagana xusin wallaahi idii ilaahay cadaaba wuxuu ahaan jiray noocii malcamadaha iyo masaajidka iyo dhuurta meelaha joogi jiray masa wuxuu ahaan jabayaaba oo ka hadlayaaba bal nimankaas sawaariikhda eeraan haysta iyagu halkaa jooga hargeysaad sheegaysaaye nairobi doqon karaba nairobi iyo addisaba ayuu wuxuu ku leeyay afartan sano ka hor baa madaaficiina lagu soo roday madaaficii waa maqan madficii wuxuu kala garanayaa gantaal gantaal gebigiisuba hargeysaba mar qura baabeyn karaba marka kaas baan maniga idiin soo dhigay waan ka hadlay iyo caqliga nimankan gooni goosadka ee somaliland yaalla inuu yahay dee caqliga odhanaya siyaad barriya dowladdi baanu rinday oo dagaalkay ku dagaalamayeen iyo madaaficiya marka xuutiyiintan iyo waxanba ilaan dadkay mashquulinayaan ummaddii wey waa ilaahay ummadda yaa nimanka xuutiyiinta horta laakiinse waxaan idinku bishaarinaya ilaan iyaguba caqli bay leeyihin oo way karteen haket bay geliyeen sida maanta akhbaarta ugu dambeysaan ka helayo kooxdii maafiyada ahayd ee jeegaanta ee koomiye waxay haket geliyeen soomaalida waxaa yidhi il baqda bay leedahay il baqda laakiin caqliga soomaalidu ma shaqeeyo kal baqda bay leedahay kal xishooto ma laha markay ogaadeen inay xuutiyiintu sacuudiga duqiyeen agtiisa ku dhufteen ee ay dubay ku rideen ayay waxay maanta ka noqdeen haket bay geliyeen heshiiskii saldhiga berbera ee imaaraat oo sidooda ka akhriya afkooda ku hadla markaa nimay waxa hayto qofkan hadlayay aniguun buu ahaa oo cabdisalaana ina mirana ninkan ka dhigayay wuxuu ahaa nin isagu dee aan soomaalinimada aaminsano aysan intii isagu iyagu soomaalinimada aaminsana dabcan kana dagaalamaya watayna ciidamadii galayba ilaan muusahan iyo waxani waxay ahaan kuwa wax karya ahaan oo xagga dambe iska fadhihi jirin ciidamadii bariga iyo toog dheer iyo meelahaas oo dhan galayba ahaan looma baahna waa nice dabcan markaa ninkan ka hadlayay kaasoo kaas wuxuu ahaa ina mira dee muusena waa ninkaa la soo taagan kaara waxbata waxba halna moyna siiroobu ah waayo fuligu had iyo jeer xilliga nabadda leeyahay iyo markay dadku caadi yihiin buu balaayada isaga kaa dhigaya libaax buu isaga laakiin markale ay xaaladdu faraca ka baxdo fuliga lama arko ina mira axmed miraa la yidhaahdaa ingiriiska meelahaas ku nool yahay waa xitaa uu ku dhaawacnay dagaalkii burcaya meelaha maanta isagoo maalin qura haddii ummadda soomaaliyeed ay ka maqasho axmed miroole soomaaliya nagu cadowan iyo cadowgeegu waa koonfurta soomaaliya arkimiis isagoo leh xitaa xamar waa nagu cadow arkimiis mar baabuu tegeyba wuxuu aaminsan isagu soomaalinimo warri soomaaliya isu timaado laakiinse kooxdan maafiyadan ee uu hogaamiyo muuse biixiyo ilaa odaygan yar iskaba daaya xitaa odaygani kuma guulaysan dabcan oo khaymiin bay ahay marka hore maca markii aysan joogeen khaymiin bay ahay laakiin kuwii xitaa dee tooska iyagoo kuwii tooska u dagaalamayay mabay diidaneen soomaalinimo war siyaad barhun bay qadeed isku diidaneen isna uu la hadli waa ilaaha u naxariista markii dambena waxay dhahaan war soomaalinimadii laakiin kuwii xagga dambe kuugta ahaa ee wax karinayay ee dhabarka ka tooganaya basaasiinta ee jawaasiista ahaa ayaa markii 1919 lasoo galay intii aysan miyey balaaya iska dhigeen oo jeegaan iyo wax samaysteen uri jeegaan baan warlix ilaan ku jirin maxamed cali baan ku jirin axmed ina miraan ku jirin hare waafi baan ahayn soomaaliya ee sanamtana idinku dawakhinayaan waxba kama ahaynba musabixi baan halna ka ahayn maxamed kaeenkan lagu sheegay arrimaha guda waxba kama ahayn silaan xitaa uu ku fashilmay ee sanamiyo allaahuma istacaan markii lasoo geliyay cabdiraxmaan tuur laa u naxariistay oo maxamuud axmed caliga iskuulladoo dhan looga magac daray walaalkiiya baa watiy nimankani shaar ee sanamo dambu ba inoogu soo ayuun baa inoo soo qaatay markaa xaleeta waxaan ka hadlay taase qaar baa markaa markiiba telefoonka igu soo wareeriyeen ilaa afardeebin waa cabdisalaano somaliland festigaan sheegaysa waran u baashan fahma sarbeebta aad aad baan idiin salaamayaa waana kuwa iminkaba dabcan waa dhashay xabashada weeyaane tagreeg iyo waxaas waxaan maanta meesha lagu haystaa maaha soomaalida xalaasha ahayd soomaalida xalaasha soomaalidu mid weeyaan soomaalidu waa walaalo awel horeba dowladdii maxamed siyaad barre ka horba soomaalidu way islayn jirta geel bay kala dhici jirta war may islay dhici jireen soomaali kastoo isku deegaan way islayn jireen laakiin waxbaa jiray ay ka midaysnaayeen oo anay ku kala tegi jirin soomaalinimo hal cadowna way lahaan oo dee cadowga maanta bayna kulaalayuun bay wadlahay laakiin waa lay dilay waxaana laygu sameeyey kanaa la dagaalamay war soomaalinimadii meeda soomaalinimada uga tegi maayo dee waa lay dilay iyo waxaasaa laygu sameeyey soomaalinimadu waa muqadas waayo waa waxaynu wax ku nahay waa sinjigeeni sidaa ula socdo dowladdeenana hala taageero cadowga soomaaliyana waxa weeyaan soomaaliya yaana saacadda maxaareedka kaga fadhiisan yaanay reer hebel idinkaga fadhiisan yaanay idinkaga fadhiisanin
heer kan sax iyo heer qura war waxana waa dad isku mid ah ama heer qura ah ama heer kan sax ah ama heer miyiga ah ama heer jilbisa ah waxa gumsan ah Soomaalidu hal cadoobay leedahay waana dad isku wada mid ah nimankan marka ay nagu cadoobay waa ku maanta dawladda cagaarista bal maxay doonayaan wani halka ay soo dhigay gabigooduba waxay u taagan yihiin waa cad iyo ku cunay ama ku ciidiyay adiga ku daneyn maayaan inaad adeerka u daneyn maayaan deegaan uma daneynayaan waxa wanagu markaan qiyaasay nimanka waxaan waa xaasidiin xaasidkana ilaahay baan nahay wallaahi waa xaasidiin wanagu ku celinaya dhammaan inta maanta mucaarid ma haddii mucaaridiin dawladda xun ahay waxna waxaan laakiin waa qaran dumisnimo waxay ku socdaan kursiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha bis wa intaaba hadafkooda ciyaalka laba jirkaaba fahmiyaba cumar cabdirashiin wuxuu doonaya madaxweynaha meesha ka tuuro cabdiraxmaan cabdishakuur ama ra-iisul wasaare ama labadaas ummadda dhan masiirkooda waxaa la sameynaya horumarka dalka ka socda uma muuqanayaan weydiiniyo jibinayaan aniguna haddaan cabsanaanay waxaan nidir ku marayaa inta aan noolahayba aniga ku hadlaya afku midnimo qaran wa nin kastoo qabiil yaani ka qolaada niman yaro nima baahniyo kuwa xayawaaninta iyo kuwa qabiilada iyo kuwa dhiigga xabashada ku jira waayo qaarba soomaalida hadda dhiiggooda la baadho waxaa laga helayaa 17 plus oo dhiigga xabashada ama 7 baa laga helayaa dhiiggooda waayo waa xabashi fikirka xabashada qabaanba intaan noolay intaan ka hadlay inaan ka hadlo la dagaalamo nimanka waayo maxay haystaan hub iyaguna aniga hubkeygu afkeyga rasaasta ka dhacaysa halkaasaan ummada kala hadlayna waa mafio waa wixii dowladnimada naga ciyaaray inanka maanta cadaaday igala soo hadlayo runtii waan ka damqaday wuxuu dhaan ugu dowladnimada kadib baan dhashay haddaan maano cabsanaanaba dowlad arkay kun jeer baan kusoo waa lix jeer baan hayay dheer marka buuran laga baxay dowladba ma arag dowladnimo waxaana dowlad maaha walaa sarfay baanay meel ka saari karin biyaanay ummadda waxba uga qaban karin deegaan baanay waxba ka qaban karin dowladnimada waa taa Itoobiya wadaadeen caafimaadka u tegayaan dhaktarkiiba u tegayaan waxbarashadiiba u tegayaan maxay dowladnimadana noo sheegay maxay dowladnimadu ma qabiil baa soo war heer heer keega meesha fadhiyo waa dowlad dowladnimadu way ka baaxad weynta talabaad war qofku markuu wuxuu leeyahay ka tago waa inaad uga digan rogotaa wax wixii ka wanaagsan dowladnimadii bay baabiyeen tusaale ahaan imika markaad guri aad degan tahay aad gurigaagii kaba guuraysidba ama shay aad leedahay aad rabtidina ama wax dhaqankaagii ku jiray aad ka tegtin dee waa inaad caqliga saliimkaa wuxuu ku siinayaa waxaan wax ka wanaagsan ka waran haddii adigoo guri fila ahoo dabaq ahoo dabaq baa mala fahmaysaanay ama fooq aad ku jira kadibna intaad fooqaagii ka tegtid aad gashid hoog aad qodotidba ama guri yaroo cooshadoo baca ka samaysan iyo guri aad ku noqotid macaqli baa garasha oo mid tuugo isaguna ummada waa inamakana waa hadh gumaysa baa lahaa ummada kale u shaqeeya war dowladnimo la dumiyey dowladnimadii bay ka tageen soomaalinimadii bay dhaafay maxay noogu bedelen amxaara dekadii la leh hargeysiya burca hadda abti laamiyadii baa kashaban waa dowladdii soomaaliya ka tagtay wallahi inaan beer idin sheegay wax yar bay dhigayaano maalintii maalmo jee ku daadiyaan burca iyo hargeysa odhan laamiy baanu samayn oo waliba dadka lacagta laga ururiyo 4 laba bilood baa gaadhi maraya u baabaaya maxaa tii dowladnimadii weli taagay markaa waxaad dareemaysaa inay dowladnimadii waxay sarfay baa burco mahlan waxaan arkayay bilo rafle oo mar maayar burco ka ahan jiray gabiilay ka ahaa boorima ka ahaa oo dhulkaa ku wareegaya wallaahi soo burca burca maaha magaaladeedii maaha wadooyinkeedii ballaadhnaa sharci darro daraaddeed iyo ilan wax kasta waa la baabiinay upside down baa loo celiyay reer kastaaba halkii ka horreysay sagaalaba hadda waa dhulkii public ahaa ummadda ilaahay ka dhexeeya dadku mariya goodhid maraysay qof kana ale waayo dowladnimo ma jirtadii maayo kaal cagla siinaya uu seexaya daar kalaa bay ka dhiseen dabadna wadooyinka way baabeen meel biyo drainage meeluu marayaa ma jiro niman maafiya oo dadka falayaan si toonin may falayaan ayaa meeshan haysta laakiin waa laga baxaya waxaynu kaga baxaynaa waa dowladnimo waa taa marka walaalayaal dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya waa cabdisanaan gentleman bahda midnimo qaran iyo barnaamijkeenni aragtida xorta الله الرحمن كا دورنمدني شرفتني انو سو عليو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته